Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Gaalkacyo laga waday dadaallo wax looga qabanayo dhaca gaadiidka oo ku soo badanayay, taas oo ay wadeen maamulada galmudug iyo Puntland, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada. Dadaalladaas ayaa qaarkood miro dhalay iyadoo la celiyay qaar ka mid ah gaadiidkii la kala dhacay. Qaar ka mid ah bulshada magaalada ayaa Shabeelle TV la wadaagay aragtidooda ku aaddan xal u helista arrimaha gobolka ka soo cusboonaaday iyo sida ay u saamaysay bulshada. Waa zaid u saamaysay sababtoo ah marka hore mootooyinka labadii kadib waan ka kala shaqaysanayeen oo labada dhinac isku socodkii gaadiidka wixii dhan waa joogsameen maadaama ay ka imaatay cabsi weyn. Kadib markii mootooyinka dhacay bilowday oo xaggaas dadkiina waa qof walba naftiisa waa xagga u bixilaa yahay saa'id waxaa usoo badanaya mootooyinka la kala qaadanaya ayaamahan dambe la socoto dhanka maamulka xoogaa dhankooda dadaalku waa ka socdaa laakiin waxaa rajeynaya insha allah arrintaas in soo dhammaato. Maamulka waxaa u baaqayaa arrinkaas in laga daba tago labada dhinacba sidii hore xaaladdu ay ku noqoto maadaama ay shaqooyinkii haka taleen aad wallahi si fiican baa u arkaa hadda maamulo hadda korna waa ka shireen haddana waxaan baanaya in shaydaa la rajeynaya inay ka shiri doonaan waxaan hadda xal loo helin wax ka dhibka badan baa dhacaya haddana meel fiican bay maraysaa colaad waa la soo arkay colaad waxay dhashaan waa la arkay nabad waxay dhashaan waa la arkay marka in hadii la guriya nabadda laga faa'iidaysto oo nabadda in walba ku diyaara. Dhanka kale afhayeenka dhaqanka gobolka Mudug ee maamulka galmudug Caaqilin Sheekh Cabdi ayaa sheegay in dadaalladu ay marayaan meel fiican isagoo ugu baaqay in bulshadu kala qayb qaataan sidii looga shaqayn lahaa nabadda gobolka. Shabeelle TV aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa dadaallada ka socda gobolka Mudug ee dhacdooyinka ayaa intaa socday ah. Waxaa halkan isugu yimid odayaasha dhaqanka gobolka Mudug labada gidi labada maamul ciidamada taliyaasha qaybaha isku dhafka dhammaantood halkan aan isugu nimid hotelkan 5-star ayaan ku shirnay waxaana isla go'aansanay cid kasta oo finna wadanaan gacan bira ku qabanno finnada halkan ka bilaabatana laba qodob ayay ku bilaabatay labada qodob ay ku bilaabatana waxay kala ahaayeen qodob wuxuu ahaa bataasho la kala dhacay bataashadii la kala dhacana mid kastaa meesha ay tagtay ayaa looga daba tegey bataashadiina haddeertan dadkii haystay waa laga soo wada qaaday badankoodii kuwana waa lagu daba jiraa saldhigyada ayay ku kala xariisan yihiin in maalmahan gudahooda la kala wareejiyo oo cid kasta wax lahaydna wixeedii la siiyo ciddii dembi ku jirtana dembiga lagu xanaaneeyo oo la xiro ayay kusoo dhammaan doontaa insha allah. Midda kalena waxay ahayd qolo ganacsataa oo lacag isku yeelatay nin ganacsataa oo xisaab lagu wato xoogaa xisaabtiina ka biya diiday xoogaa sharcigiina ka biya diiday kabacdana saldhigga lagu xiro la dabiintay asagana waxaa lasaga afgartay in lagu soo wareejiyay laamaha amniga ciddii shalay culimmada ahaa shareecadda u gashay iyo dadkii ganacsatada ahaa oo beeca xoolaha iyo sida wax loo kala gatay ka warqaba inay arrintaas soo gebagabeeyaan. Waxaan baaq ahaan marka aniga anoo afhayeenka odayaasha gobolka Mudug waxaan ku sii ugaadinayaa qof kasta oo siyaasi iyo qof kasta oo dhaqana inuu nabadda gobolka Mudug gacan bira ku qabto. Mahad Macalla Abshir, Shabeelle TV, Gaalkacyo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.